وانا ايه هيد مركي محكمة كتالة ودن كمريكان كا كورنيل يوسف عبد علي كورنيل توكي وكمي ده سراكيشي دولدي دحية چال محمد سياد بره اي كو حكون تاي قناح لعقايا دوردن شنب قولو كونو دولار تاسيو وصل مركاسي كاسبان اي او ضياشة وحقرت كا اقوياها كدل يرادة عقاشة يقودة هان بلشيدة كودة قن دقمدة تاني ورور وحي وح لقاحو مادة كتل مامين قناح سي مركاسي لقو حكومة اي كورنيل توكي وعنا اي شاقين اضياشو ان كورنيلكو اوسان واحا بياراتي اا ديبا اوسانو قيسان قويساسكي مركاسي يقو وذي محاكمات دا كواسو كسو تشيدا اا ديگان كي قبيلي اي سومالي لان غارهان بيش ساعد موسى جبريل بكر كوها اللي افكا بوها اللي بيش دول بحانتي افكا بيش دول بحانتي مركا هوري مركا حيغانا كوها اللي افكا بيش قوليد غراد كان هاللي een beenabuurkii fildambiyeedkii lagu soo oogay ninka la yiraahdo Yuusuf Cabdi Cali ee majirtada ah anoo ka hadlaya degmada Warwood kuna hadlaya afka beesha guuleed garaasiiba barkad loo yaqaan waxaan leeyahay kana tirsan odayaasha iyo shacabka beesha waxaan ka hadlayaa بين أبور كالاقا بين أبورتي يوسف عبد علي إيكا بين أبورتين بيشا نرمتكا إيه جبريل أبوكر إللي إيه يقاندولك أي دقايهين إيو وحا أي نولشو دي يجريتاني مدودو تهي آنوس نقان درس كان آنو نهي مركا كواد أرنتا بين أبوركا إيه بيشا سي أي سميسي waxaanu leenahay ha ka laabteen si degdeg ah uga laabteen wixii hore ay sameeyeen beeshan guuleed garaad ha ka raali geliyeen sababtoo ah dhacdooyinka ay tilmaamayaan ninka waa laga been abuurtay iyo siyaasigooda iyo kooda hantida leh intaba meel baan ku wada nool meel kuma kala maqnin waxa ka yimaada haddii ay ka noqon arrinta beeshaasi iyaga ayaa tuulta ku ridanaya bilaayadu iyadu cutubiyaa ay meel ku jirtaa ninkii xambaartaana isaga og waxa uu ka helayo haday qaadanayaan bilaayada meeshay wax dhigaan baan la dhigayna nabad iyo colaad maanta meeshay dhigaan baan beesha la dhigayna bal marka hore waxaan leeyahay nimanka hawsha daba joogo wixii dalka ka dhacay aqoon baad u leedahay xusuus wixii aad dalka ka samayseenna mala waad ilowsan tihiin hal nin oo ciidan soomaaliyeed xukumi jirayna waad daba taagan tihiin xukuumadday markii aanu idin diidnay nidhi ma gooyi karno wareeri saaqow nala gooyi maysaan soomaali weyn kama tegi karno waxaanu arkaynay inaydaan xukuumad mateli karin noqonna karin ayaanu garanaynay oo caadifad jeebabka idinku jirta oo aan idinka maydhmayn weligiin iyo sida agoontaad habeen iyo maalin u hadlaysaan waan nala laayay taasaanu anagu ka fikirayno garanaynay marka aanu idin nidhi boolis idinlama go-ayno dalkuna waa soomaaliya waxaasaanu garanaynay haddana waxaanu leenahay nimankiina xukuumadda sheeganaya ee haddana ku dhex qalaya waxaa caalimkao dhani ay dhegadiida ilaahay arkayaan ma noqon karaysaan xukuumad weligiin umaana qalantaan umana ekidin nin baa beri halkaa wax ka sameeyey baad xukuumad ku sheeganaysaan eriboorkii xukuumaddu xukumaysaan laga rarayaaba laliya lafadhurwa iyo kuwa xoolaad waxaad ma aanu idiin sheegaynaa ilaa arabsiyo gebiley hargeysa burco ceerigaabo waxa aad ka samayseen ilaa balharc oo aanu taagannahay maanta aaggiisa ilaa kalsaale oo madaxweynuhu ku bixiyey
برميو وحيات كدكتين وانو كحساب تمينا وحانو بيش عالمك وغيسينينا دمانتيد بيش عالمك وحانو غيسينينا دمانتيد يوم مدها دونك كن نورودان انو سي انان يهي تلفيشن ارقق حساء تلفيشن بين واسة تلفيشن كوهد لوحان شرين او بين ابورة وحالك كعد وحا او كعين ايو او سمين ايو يدو مركي هرب اللقاء سي انان اي اسل كيسا يوحو يهي سي انان او داتك قوم اللوتك داتك قوم اللوتك اللي يقانا اليه الملكية ديسه